halkani waa garaatii fi qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamid ah madaxweyne farmaajo oo amisom ka dalbada jawaab degdeg ah kadib xasuuq dad shacab ah oo Soomaaliyeed loogu geysta gobolka Gedo Hassan Ali Qeyro oo safiirada beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka Muqdisho u gudbiyay dacwad ka dhana madaxda dawladda federaalka kuwaas oo ku eedeeyay inay maal gelinayaan dacaayada wax loogu dhimayo sumcadiisa looga hor istaagayo oo tartamitaanka xilka madaxtinimada Soomaaliya gudoomiyasha labada xisbi ee mucaaradka ee Soomaaliland ee wadanaya u xido si rasmi ah u diiday dalab uga yimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Ra'iisul Wasaare Roble oo qorsheynaya inuu shaqada ka ceyriyo qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u jooga wadamada caalamka kuwaas oo dacwada laga soo gudbiyay iyo muslimiinta ku nool dalka Hindiya oo cabsi xoogan ay soo foo saartay iyo tilaabooyin ay qaaday dawladda waddankaasi dalka Mareykanka waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistay Cabdul Qaadir Maxamed Mursal oo ahaa rag cadaa saxaafadeed taariikhdiisa oo kooban iyo meelaha uu ka soo shaqeeyay ayaad ku daawan doontaan wararkeena kulanti wacan intaasii waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan waxaa wanaagsan daawadayaal fadlan daawada aad joogtaa xilliga salaada soo tuka waajibka la dibno bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaas soo gudatid waajibka ku saaran aynu ka horeyna madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa amisom ka dalbada jawaab degdeg ah kadib xasuuq dad shacab loogu geysto gobolka gedo ee koonfurta Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka hanba qaadaya difaaca shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah uga dalbada amisom inay jawaab degdeg ah ka bixiso dad shacab oo lagu xasuuqay duleedka magaalada Caalwaaqe gobolka gedo Xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu warqad jawaab ku dalbanayo u diray taliska ciidamada Amisom kadib markii ciidamada Kenya ay dad shacab ku laayeen duleedka magaalada Caalwaaqe gobolka Gedo warqadan oo aynu helay waxa ku saxiixnaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdi Siciid Muuse Cali waxa uuna ku taariikhaysnaa 9 Oktoobar 2020ka waxana loo diray ergaga midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa Amisom Faransiiska Madeira warqadan laga diray xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa si gaar ah loogu dul istaagay dad shicib ah oo lugu tumayay inay ciidamada Amisom inay rasaas ku fureen kuwaas oo ku sugnaa duleedka magaalada Caalwaaqe ee gobolka Gedo dawladda Soomaaliya waxay aad uga walaacsan tahay sawirro argagax iyo rabshado ay ka muuqdeen oo lagu wareejinayo baraha bulshada waxayna Amisom ka codsanaysaa baaritaan degdeg ah oo daahfuran oo lagu sameeyo dhacdadaas ay ciidamada Amisom inay ku lug leeyihiin ay muuqato war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale ta hoosta looga xariiqay in dawladda federaalka ay markaseeto u taagan tahay difaaca shacabkeeda ayna doonayso inay hesho warbixin waafiya madaxtooyada qaranka sidoo kale warqadan waxay uga dalbataa Amisom inay dawladda federaalka la soo wareegto xaqiiqooyinka hor u dhaca ee la xiriira dhacdadan shacabka Soomaaliya lagu waxyeeleeyay sidoo kale ta waxay codsatay in baaritaanka si degdeg ah loo soo gabangabeeyo sida lagu yiray warqada uu diray la taliyaha madaxweyne farmaajo ciidamada Kenya ayaa 21 September waxa ay dad shacab ku xasuuqeen qayb ka mid ah gobolka Gedo gaar ahaan duleedka Caalwaaq ayadoona halkaas ay ka kaxaysteen dad rayada dhinaca kale tan dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalabkeedu ku soo aadaysaa iyadoo si weyn ugu xareysan tilaabooyinka ay qaaday dawladda Kenya oo qayb ka ah howlgalka midowga Afrika ee Amisom ee Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Kenya ay Soomaaliya ku soo gashay magaca Amisom isla markaasna ay dhibaato weyn ka wada gudaha dalkaana loo dulqaadan doonin warqadan oo gacantiisa gashay Faransiiska Madeira ayaa la filayaa inay Amisom sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn u doonaysaa in la helo cadeymo iyo sidoo kale tilmaamo ku wajahan dhibaatooyinka loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo gaar ahaan duleedka Caalwaaq oo dad rayada lagu xasuuqay kuwa kale tana lagu afduubtay dacdooyinka soo laabanaya dawladda federaalka waxa ay sheegtay inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin jawaabtan ay kaga baahantahay Amisom inay soo cadeyso dhibaatada halkaasii ka dhacay
ciidamada amisom ayaa waxaa qayb weyn ka ah kuwa ciidamada kenya waxana la sheegay in dawladda kenya ciidamadeeda ay u adeegsatay qaab ka baxsan hannaankii loogu talagalay ciidamada amisom sidaas darteedna dawladda soomaaliya ay doonayso isla xisaabtan ballaaran oo wax looga qabanayo dhibaatada loo geysta shacabka soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa ku goodiyay inuu tallaabo sharciya ka qaadi doono cid walba oo isku dayda inay sii joogtayso dhibaatada shacabka soomaaliyeed gaar ahaana dowladda kenya falalka ay ka wado gobolka gedo amisom ayaa laga filayaa baaritaan cad iyo sidoo kaleeta cidda ka dambeysa falkaas iyo in ciidamada amisom ay ku lug leeyihiin iyo in kaleete lamana oga tallaabada xigta ee ay dowladda federaalka qaadayso xilli ay sii kordhayaan tacadiyada loo geysanayo shacabka ku dhaqan gobolka gedo xasan cali kheyre ayaa safiirada beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka muqdisho u gudbiya dacwad ka dhana madaxda dowladda federaalka kuwaas oo uu ku eedeeyay inay maalgelinayaan dacaayado wax loogu dhimayo sumcaddiisa iyo inuu u tartamo xilka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada muqdisho ayuu u gudbiyeen madaxda ugu sarreysa dalka ay doonayaan doorashada soo socota inay ka reebaan iyagoo ku furaya dacaayado iyo sidoo kaleeta warar been abuur oo saxaafadda loo adeegsanayo xasan cali kheyre odayaasha dhaqanka waxa uu soo bandhigay caddeymo ku saabsan in ay madaxda mas-uuliyiinta ee dalka hogaamisa qaarkood ay si rasmi ah ugu lug leeyihiin dacaayado baraha bulshada la wareejinayo oo ku saabsan in xasan cali kheyre uu ku kacay falal musuq maasuq iyo khiyaano qaran taasoo uu ku tilmaamay wax kama jiraan iyo warar la doonayo in lagu dhimo sumcaddiisa iyo waxqabadkii uu saddexda sano iyo barka uu dalka kasoo qabanayay xasan cali kheyre ra-iisul wasaarihii qureyta ee dalka ee sida sharci darrada xilka looga ceyriyey ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in ay ogaadaan tallaabooyinka filla soomaaliya ay wado ee ay ku doonayso in sumcaddiisa iyo sharafkiisa ay meel uga dhacdo wuxuuna sheegay odayaasha dhaqanka in looga baahan yahay inay door ka qaataan sidii looga hortegi lahaa dacaayadaas waxna looga qaban lahaa dhanka kaleetana safiirada beesha caalamka ayaa la sheegay inuu u diray warqad uu si gaara uga cabanayo madaxda ugu sarreysa dalka kuwaasoo uu sheegay in baraha bulshada iyo sidoo kaleeta warbaahinta ay marsinayaan hadallo loo adeegsanayo dad kaleete oo asaga lagu sharaf dilayo taas oo muujinaysa in xasan cali kheyre lagu qabtay lacago fara badan gurigiisa uu si gaara u isticmaalay iyo sidoo kaleeta in wadamo heshaeye uu gacansaar la lahaa isagoo danaha qaranka u gudbinaya lala wadaagaya wadamo heshaeye oo uu sharafta iyo sidoo kaleeta ciisiga ummadda soomaaliyeed meel uga dhacay waxa uu u sheegay safiirada beesha caalamka maadaama iyagu ay yihiin dadka dhaqaalaha ku bixiya dowladnimada soomaaliya in ay sheedda kala socdaan tillaabooyinka filla soomaaliya ay isaga wax ugu dhibayso islamarkaasna ay isla xisaabtan ay madaxda dowladda soomaaliya ku sameeyaan si meesha looga saaro xadgudubka ka dhanka asaga xasan cali kheyre oo dhowaan ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa waxaa soo foosaaray hardan adagoo dhanka siyaasadda taasoo la aaminsan yahay inay filla soomaaliya gadaal ka reexayso madaxweyne farmaajo iyo sidoo kaleeta ku-xigeenkii horeeta ra-iisul wasaaraha haddana aasi ayaa xilka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay labaduba si weyn uga xun yihiin tallaabada xasan cali kheyre oo iskugu soo taagay xilka madaxweynaha dalka waxaana la sheegay inay jiraan koox gaar oo baraha bulshada loogu talagalay inay ku dacaayadeeyaan sumcaddana looga rido xasan cali kheyre oo ahaa ra-iisul wasaarehii ugu waqtiga dheeraa tan iyo burburkii islamarkaasna xilka hayay muddo saddex sano iyo bar ku dhow waxa uuna sheegay musharaxnimadiisu inay ka turjumaysa rabitaanka shacabka soomaaliyeed uuna doonayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha balse iminka wararka baraha bulshada laysku adeegsanayo ee ku aadan xasan cali kheyre iyo musuq maasuqa iyo basaasnimada lagu helay ee ay dadka qaarkood tabinayaan ayaa ah kuwa si weyn wax ugu dhibaya waxqabadkii iyo sidoo kaleeta dadaaladii xasan cali kheyre uu ku faanayay inuu saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay inuu dalka geliyey xasan cali kheyre ayaa si sharci darraa baarlamaanku la sheegay inuu xilka uga ceyrshay balse ugu dambeyntii isagu uu sheegay inuu shaqadaasi iskaga tegay isagoo danaha qaranka eegaya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo isaga ayaa khilaaf adag ka dhexeeyaa kadib markii uu xasan cali kheyre uu hunguriyeeyey xilka madaxweynaha una sheegay inuu damiciisu u yahay inuu madaxweyne isku sharaxo halka farmaajona uu sheegay in xisbiga nabad iyo nolol uu keligii iska sharaxan yahay aysana jirin cid kaleeta oo xilkaasi kula tartami karta oo ka tirsan xisbigiisa isku soo wada duba tartanka madaxtinimo ee soomaaliya ayaa la filayaa inay isku dhex arkaan siyaasiyiin badan oo afartii sano ee lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ugu celloobay kuwaas oo qaarkood ay suurtagal tahay inay isbahaysiyo sameystaan si looga takhaluso qaarka kaleete
doorashooyinka soo socda ayaana la ogeyn wajiga ay yeelanayso in kasto madaxweynaha dalka maxamed abdullahi farmaajo la sheegay inuu waqti badan gelinayo sidoo mar kale taa waana laha kursiga madaxweynaha wadanka gudoomiyasha labada xisbi ee Soomaaliland ee mucaaradka ay wadanay iyo ciid ayaa si cad u diiday dalab uga yimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gudoomiyasha labada xisbi ee mucaaradka ay wadanayay uud ayaa ku gacan saaray dalab ugu diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa labada gudoomiye ka dalbaday inay kala qayb galaan laba xafladood oo dhawaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil kuwaas oo kala xarjarka laba taag oo cusub oo nuucooda lagu soo xiray maraakiib ku xiran magaalada Barbara isla markaasna ay muddo 30 sano ka dib aatay markii xukuumadu ay soo iibisay iyo waliba munaasabad kale oo ballaaran oo iyadana la filayeen madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxda shirkadda DP World ay xariga kaga jiraan qaybtii koobaad ee la dhameystiray ee casriyeynta iyo ballaarinta lagu sameeyay dadka magaalada Barbara kana mid ah ballanqaadyada shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee lagu kalsoon yahay Grab TV uu xaqiijiyay in gudoomiyaha uu ciid uu si bareer ah u sheegay inuu saraaci karin halka gudoomiyaha wadanina uu waqtigan ku sugan yahay Sweden asagoona soo diray xogayaha gaarka ee madaxweynaha waraaq uu ku cudur daaranayo uuna kala qayb gali karin xafladdaas maadaama markii hore taba oo ganafka oo ku dhifteen heshiiska Soomaaliland ay la gashay DP World oo ay kula wareegtay maamulitaanka degada magaalada Barbara wararka aynu helayna waxa intaas ku sii darayaan in gudoomiyaha xisbiga uu ciidda Soomaaliland uu madaxweynaha u sheegay in tala ka weyn arintaasi xafladda ay u taala madaxweynaha taas oo qabsamida doorashada uuna ka shaqeeyo qabsamida doorashada hadalkaas oo sababay inuu madaxweynuhu ka xanaaqo hadalka gudoomiyaha uuna taleefanka ku jiro gudoomiyaha uu ciidma ah markii ugu horeysay oo sidaan oo kale taa uu hoggaanka mucaaradka uga cudur daarto dalab uu madaxweynuhu u diray dhawaan ayeed markii xukuumadda Soomaaliland ay soo iibisay laba taag oo nooca maraakiibta lagu soo xiraa waxana ay noqonaysaa taariikhda markii ugu horeysay ee dadka Barbara ay yeelato taagaga casri ah sidoo kale tan dhawaan ayeed markii DP World ay shaacisay inuu dhamaad ku dhaw yahay 400 oo mitir oo ballaarin iyo casriyeyn lagu sameeyay oo dadka magaalada Barbara labadan xafladood ayaa la filayaa in dhawaan ka qabsoomaan magaalada Barbara waxaana xisbiyada mucaaradka ay ku soo aadiyeen arintooda xilli uu madaxweynuhu isku diyaarinayo inuu ka qayb galo xaflad ballaaran oo ah xukuumadiisu guul ay ka gaartay casriyeynta iyo ballaarinta degada magaalada Barbara xisbiyada mucaaradka ayaa la sheegay inaysan doonayn ka qayb galaan xaflad lagu muujinayo waxqabadka Muuse Biixi Cabdi oo muddo uu khilaafyada ay kala dhaxeeyeen waxana la sheegay inay daneynayaan inay doorashada ay dhacdo waqtigeeda si looga gudbo dhibaatooyinka jira ee isqabqabsiga dhanka khilaafaadyada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynaya inuu shaqada ka xeeriyo qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u jooga wadamada caalamka Ra'iisul Wasaare ayaa qorsheynaya markuu ku dhawaaqo golaha wasiirada in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo safiirada oo qaarkood la beddelo halka qaar kale tana boosaskooda oo maran la buuxin doono Ra'iisul Wasaaraha dalka ayaa la sheegay inuu doonayo inuu dib u habeyn ku sameeyo safiirada iyo safaaradaha caalamka si wax badan shaqada dawladda iskaga bedelaan meelaha sida gaarka bartilmaameedka ugu ah Master Roble waxa la sheegay inay ka mid tahay Malaysia, Suudaan iyo sidoo kale Pakistan oo la sheegay dhamaantood baa dacwooyin kala duwan ka soo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed ee wadamadaasi ku nool oo badan ardada wax ka barata dalalkaasi kuwaas oo sheegay inay qaban waayeen safaaradaha halkaasii ku yaala shaqadii iyo adeegyadii ay u baahnaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed Roble ayaa la sheegay inuu la tashiyo ugu jiro sidoo kale inuu beddelo qaar ka mid ah safiirada dawladda Soomaaliya u fadhiya wadamada caalamka kuwaas oo shaqadoodu ay gabaabsi gashay isla markaasna guda waayay waajibaadkii qaran ee looga baahnaa
ila ku agdhow raisul wasaara Roble waxay noo xaqiijeen ee raisul wasaaruhu doonayo muddo yar ee ka dhiman xilahayntiisa inuu sameeyo golaha wasiirro oo tayala iyo safiirada caalamka oo awoodooda la xoojiyo lana sameeyo safiirro awooda inay gutaan shaqadooda si waafiya si dalka horumarkiisa looga shaqeeyo muddo yar qaar ka mid ah safiirada ayaa la sheegay inay durbadiba bilaabeen in ay shaqadooda laba jibaaraan kadib markay ka warheleen in raisul wasaaruhu dib u habeyn ku sameynayo safiirada caalamka uuna doonayo in shaqada qaranka la dardar geliyo si waxqabad muuqda loola yimaado raisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble wuxuu hoosta ka xariiqay in ay muhiimaddu tahay in wadajir loogu adeego shacabka soomaaliyeed muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamku ay helaan adeegyada ay kaga baahan yihiin safaaradaha dalalka ku yaala ay ku nool yihiin si aysan ug dareemin dowlad la'aan iyo sidoo kale waxqabad xumo wax ka beddelkan lagu sameynayo safiirada qaar ka mid ah wadamada caalamku waxa ay iimaanayaan iyadoo qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada dabada ay cabashooyin u soo direen dowladda Soomaaliya taas oo la xiriirta in safaaradaha qaarkood aysan gudanayn waajibaadka ay muwaadiniintu u baahan yihiin isla markaasna ay waayeen cid u adeegta si ay u gutaan shaqooyinkooda ay ka haystaan wadamada dabada ardada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Suudaan Pakistan iyo Malaysia waxa la sheegay inay dhowr jeer cabasho ka soo gudbiyeen safaaradaha dalalkaasi ku yaala oo ay ku eedeeyeen musuqmaasuq iyo wax isdaba marin iyo iyagoo aan u gudanayn shaqada sidii loo baahnaa raisul wasaaraha ayaa dib u habeyn ku sameyn doona safiirada oo kaliya balse waxa uu dib u habeyn ku sameyn doonaa dhammaanba hab dhismeedka iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeeyaan safaaraduhu si dowladda federaalku ay u xoojiso awooddeeda dabada muslimiinta ku dhaqan wadanka India waxa soo foo saartay cabsi xoog ganna soddon sano ku dhawaad iyo 800 iyo kontan marqaati ah 7,000 oo dokumenti sawiro iyo muuqaalo duuban ayaa la hor keenay kadib markii ay maxkamad ku taala dalka Hindiya cidna ku weyday dambi ah inuu gubay masaajid la dhisay qarnigii 16aad oo ay kooxda Hindigu weerareen eedaysanayaasha waxaa ka nool 32 qofood oo ay ku jiraan raisul wasaare ku xigeenkii horeete ee dalkaas iyo sidoo kale dhowr hoggaamiye oo ka tirsan xisbiga BJP arbacadii maxkamaddu dhamaantood dambi way ku weyday waxaana sheegtay in burburka masaajidka sanadkii 1992 dhacay ay ka dambeeyeen qaswadayaal aan la garanayn sidoo kale tan ay ahayd weerar qorsheysnaa go'aankaas waxa uu soo baxay iyadoo la hayay maragyo badan oo lagu kalsoonaan karo oo cadeynaysa dokumenti masaajidkaasi la weeraray oo socday dhowr saacadood isla markaasna la qorsheeyay laguna fuliyay iyadoo ciqaab iyo wax cabsi ah aysan ka jirin isla markaasna booliisku aysan waxba ka qaban oo ay dusha ka daawanayeen sanadkii hore ee maxkamadda sare ee dalka Hindiya waxay qiratay inay arrintu ahayd fal dambiyeed isla markaasna waxay ku tilmaamtay inay baaritaan iyo sharciga ay la tiigsan doonto dalka Mareykanka waxaa ku geeriyooday Allah uu naxariistay Cabdul Qadir Maxamed Mursal oo ahaa rugcada saxaafadeed oo muddo badan ka soo shaqeeyay saxaafadda Soomaaliyeed isla markaasna ku dadaalay in wax badan ay iska bedelaan sidii loo heli lahaa wariyeel tayo leh oo ka hawlgala gudaha dalka Soomaaliya Allah uu naxariistay isbitaal ku yaala magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayuu ku geeriyooday Cabdul Qadir Maxamed Mursal oo ahaa rugcada saxaafadeed sida ay xaqiijiyeen dadka ehelkiisa Mursal ayaa bilihii la soo dhaafay ku xanuunsanaya dalkaasi waxana la sheegay inuu u geeriyooday cudurka coronavirus Allah uu naxariistay Cabdul Qadir Maxamed Mursal ayaa sanadkii 1903 ku dhashay magaalada Muqdisho halkaas oo inta badan waxbarashadiisa uu ku soo qaatay waxbarashadiisa hoose ilaa iyo sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1909 ilaa 1972 sanadkii 1905 wuxuu tababar saxaafadeed loogu diray dalka Raashiya
wuxuu sidoo kale ka kuriyada luqadda jaamacadda umada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho dhameeyay sanadku markuu ahaa 1988 asagoo si wanaagsan ugu hadli jiray afafka carabiga talyaaniga iyo ingiriiska Abdul Qadir Maxamed Mursal oo muddo ka badan 4 sano ku soo dhex jiray warbaahinta wuxuu ahaa farshaxameyste qoraar riwaayadaha sameeya iyo farsamayaqaan raadiyaha sanadku markuu ahaa 1973 waxay ahayd markii ugu horeysay oo uu ku biiray wargeyska xidigta Oktoobar asagoo qoraal ku qoray jiray waxa intaas ka dib loo qaatay farshaxameyste Hibowle asagoo sawira gacmeedyada ku daabici jiray wargeyska sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii ay soo wada shaqeeyeen waxuuna ahaa qofkii ugu horeeyay ee bilaaba sawir gacmeedka kuna daabaca wargeyska asagoo xaaladda uu dalku ku jiro hadba muujin jiray intii u dhaxeysay sanadkii 1980 ilaa 1983 wuxuu ahaa madaxii raadiyo Muqdisho waxaana lagu xusuustaa inuu raadiyaha isbeddel weyn ka sameeyay asagoo ku soo kordhiyay tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo aadaanka salaada wixii uu ku bixi jiray raadiyo waxana sidoo kale aad loogu xusuustaa barnaamijka subax wanaagsan iyo barnaamijka dammar oo loogu talagalay qurba joogtii Soomaalida sanadkii 1994 ilaa 2001 wuxuu soo saaray ka ah wargeyska dalka sanadkii 2001 wuxuu u soo wareegay dalka Kenya wuxuuna ku biiray raadiyo Iqra asagoo la shaqeynayay ilaa iyo sanadkii 2007 wuxuu sidoo kale tahay sanadkii 2008 uu ahaa la taliye oo uu noqday raadiyogii Volunteer FM ee magaalada Nairobi sanadkii 2008 wuxuu noqday tafatirii raadiyihii Iran ee wararka arimaha bilaantinimada oo qaabilsan qaramada madoobay sanadkii 2011 wuxuu noqday tafatirii raadiyaha arimaha bilaantinimada ee ergo oo muddo 3 sano uu tafatir ka ahaa sanadkii 2014 wuxuu u wareegay dalka Mareykanka halkaas oo uu ka aasaasay idaacadda Kalaay oo codka Soomaalida Mareykanka ku hadlaysay ugu dambeyntii uu madax ka ahaa xirfadaha warbaahinta ka baxsan Abdul Qadir Mursal wuxuu ahaa kooxdii ciyaaraha qalmarogodka Soomaalida kooxdaas oo kamid ahayd kuwii ugu sareeyay dalalka Afrika sanadkii 1973 waxayna Kenya uga guuleysteen ciyaaraha oo lagu qabtay magaalada Nairobi wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sanadkiisii ugu dambeeyay ee dugsiga sare gudoonsiisay abaalmarinta mahadcelinta oo ku muteystay inuu kamid ahaa dhalinyaradii ugu da'da yareed ee ka qayb qaatay ololihii af Soomaaliga wax yar ka hor intii aan si rasmi ah loogu qorin afka Soomaaliga sanadkii 1972 waxa uu sheegay in abaalmarintaasi ayaa u qaalisaneed xitaa shahaadadii jaamacadda waxa uuna ku kaydiyay meel gaar ah asagoo muddada si dheer ee dalku burburka uu ku jiray hadda meel ku qaxayay isla markaasna ku kaydinaya meel wanaagsan si uu ilaaliyo taariikhda soo jireenka Abdul Qadir Mursal wuxuu waqti badan geliyay in wax badan laga beddelo saxaafadda Soomaalida asagoo ku dadaalayay in la helo wariyaal Soomaaliyeed hay'adaha ka shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya arrimaha warbaahinta si weyn ugu dadaalay inay Soomaaliya gacan ka geystaan sidii soo kabasho ay u heli lahayd wuxuu dadaal badan ku bixiyay inuu tababar u qabto wariyasha ku nool gudaha Soomaaliya ee dhibaatooyinka kala duwan la kulmaya asagoo dadaal ku bixiyay in saxaafadana lagu baahiyo wadamada caalamka si dalalka adduunka ay u ogaadaan sida saxaafadda Soomaalidu ay u shaqeyso iyo sidoo kale sida ay u doonayso in ay qayb ka noqoto dadaaladiisa ku saabsan in dadka Soomaaliyeed ay helaan saxaafad madax bannaan oo tabisa xaqiiqda dhabta tayo wanaagsan leh waxaad naga daawanaysaan Garaa TV waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan idinkii baa amaan Allah.